markii aad kulmiyahayde waxa dhacay mudaharaadii waaweyn ee dalka ka dhacay dalka gobolada inta ugu badan jiray marxaladay mareen iyo wixii qasaare ka dhacay weyn ognay sidii loo xaliyeen waan badawta sidoo kale maanta waxa tahay xisbi wadani muddo kordhintii waxa ka hor yimid mudaharaadyo gobolada Soomaaliland oo ka dhacay bal ka waran labadii mudaharaad ee gacmaha la haystay dadku laamiga mariyeen labaduba doonayeen ay mucaaradku horkacayeen waxay ku kala duwan yihiin labaduba dowlad kasoo qayb ka ah horta labaduba waxa way khalad bay ahaayeen kaa beriga hore mudaharaad kaa hore la galay dee dowladda awood bay muusito ciidan baa ciidan ka isticmaashay oo laba mudaharaad baa ugu xumaayo kii dee laga xidhay cabdiraxmaan ciraahan oo guddoomiyaha baarlamaanka ah oo la doortay ayaa meesha laga qufray taas mudaharaad waaye waa mudaharaadkii meesha lagu furay xoog bay dowladdu ku xidhatay xukuumadii daa riyaal xoog bay ku xidhatay shacbigu ka hor waxay dhahay maxaa u xidhaysa ile baarlamaanka annaga dooranay aydinkii way fureen dowladdu waa garwaaqso faraha kala baxday markii dambe badda wuxuu ahaa xilligii maxaa axmed siilaaye mucaaradka la koristay muddada waxaa aydiyaduna waxba kubay dhamaan runtii laakiin rasaas wada baa lagu riday axmed siilaaye maalinta runtii dawudha wuu garwaaqsaday laakiin waxay ka duwan tahay usabix maba garwaaqsanba dembiilayaal bay ahaayen dadkii mudaharaaday dadka dhintay dembiilayaal bay ahaayeen kii dhaawac maday waa dembiile kii kala xidhay waa dembiile alaankaana tiitiiba taasa u qoran nota bolojaysi cid alle cidu kaa balojaysi garida ma jirto tc un buu ku socdaa weli tii uu berigaa hore u socday never for my life shan madaxweyne ma dalka soo madaxweyne ka cad adag oo ka sharci adag oo ma garanaysaa ka dulqaad yar oo ka garowshe yar wallahi inaanu soo maray iba soo marin tii aniga shaksiyan aniga shaksiyan iba soo marin tuur kuwii mucaaradku waxa buu ka mid ahaa siila u qaylaaya uu geeyey halkaas ugu dhibay isaga laftiisa dabada ka kaxeeyey wuxuu geeyey booramaa la geeyey waa kiis ka dhiibay siyaro fudud buu dhiibay ma garatay taay riyaal cigaal baa yimi cigaal ma garanaysaa adiga ogaada waqtigaaba u yimi ilaahaban arsi waa kii dhintay taay riyaal markii lagu qeeliyay dee doorashada buu qabtay aakhirkii arbuskala ma sameynay doorashada buu ka hadlayay siilaaya waqtigii sida waa buu xanuunsaday wadigooga markii damaraa adigu markii ay soo dhawaatay doorashadii si wadaba ha iska jiitato wuu qabtay muuse mana qaban mana qaban diyaar baa ubahay inuu qabto ha wallaahi ilaahay bayna og ilaahay baa og ilaahay baa og ilaahay baa og isagu weliba intaa aad ogtahay muuse bixi intaanaba mucaaradka wuu nala socday intaaba mucaarad buu ahaa daahir cabdiraxmaan tuur buu mucaarad ku ahaa ninka la idhaahdo maxamed ibraahim cigaal buu mucaarad ku ahaa daahir riyaalu mucaarad ku ahaa siilaayaalu mar kale aanu cagaa ka dhigin mucaarad ku ahaa oo aakhirkii dee sidii ku qaatay musharaxnimada ku qaatay soo baad garan yacni waxa weeyaan madaxweynuhu ku karaa wey ku adalka wey iminka waxaa ka socota dalka diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyaasha waxaana taagan laba doorasho oo ah degole qaybta ururada iyo madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliland wuxuu leeyahay waxaa horeynaysa iyo xukuumaddiisu golaha ururada siyaasadda Soomaaliland idinkoo ah isbahaysiga mucaaradka oo waddan iyo ciidan waxaa leedihin madaxtooyada horeynaysa labadana marka la eego marka laga yimaado ta ay kordhiyeen golaha guurtida waqtigood way dhammaadeen waxay ku kala duwan yihiin inay kala horeeyaan ama mise waxaad ku kala horta adeer waxa weeye horta dee waxaan ururada la yidhaahdo xeer doorasho loogu qabto lama hayo muuse isagu ma iska wato ururadan oo jujubu ku wadaa xeer loo hayaa oo urur wax la yidhaahdo adduunyadana wax la yidhaahdo urur oo direct loo doorto sida qofka si qofka loo doorto maynaan bal all over the world adduunyada oo dhan eego maynaan maqal balaynaan arag ururadan isagu waa sheeko isagu abuuro carqalad isagu ugu talagalay waxaan u baaryara
marka waxa weeye urada horta xeer loo baxayo xeer toos oo direct inta loo dhisaado sidoo lagu dhigaayo lagu gurayna adduunada kaba jirto taas waa qodob doorashada madaxtooyadu waa distoori waa constitutional distoorka sheegay dis waqtigu 5 sanoad oo in mar la doorto 5 sanoad ee madaxweyne la doorto in doorasho la qabto distoorka sheegay xeer dhawa loo hayo xeer 12 iyo xeer 91 oo dowad diyaar oo xeerkoodu u diyaar sababa la sababu dib u dhigan lagu sameeyay oo waxa sababa loo hayaana ma jirto in way dhacday oo golaha guurtida dastuuriyan golaha guurtidu waxa la aadi golaha guurtidu 3 sano dambeeshay fariyaan sharciina meesha ay ku fariyaan ma jirto waana dhaxal oo 3 waaway barbaraya marka waa golaha gabigiisu khalqal wada ka galiyay buu weeyii marka waxa weeyii sabab uu wax ku kordhiyay muuqa ma jirto sababtu isagu ku fadhiyay laftiisa saxayn marka in galero adigoo ka tirsan xisbigoodani oo ah masuul ka tirsan xisbigoodani heer qaran waxa leedahay golaha guurtidu adigoon aqoonsanayn ba de maxaa waxa weeye khasab ay ku haystaan anigu shakhsiyan ma salaf sibi khasab ku haystaan de iska fadhiyaa ba saddex oday afar oday shan awowe ay fadhiyaan afar awow xagal warka afar awow kursi dawladda lagu fadhiyo buu sabiixinadaan iska deeray laayo muuse biixinaaday tiisi ba tarqato de inankiisa u dhiib inaki isreen ka dibaha u dhibti ay taaso kale weeyaan ma ogoshay taa adiga ku saale ala duuniyo yaa aaymka duuniyo xil in way aanu soo noqono in tanku wuxuu leeyahay saddex doorasho in marka laga tago golaha deegaan in oo dastuuri in wax kasto oo ku dhaqanaana dastuurkeena ku yaala in golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo timidaxtiida wax soo raacda ta golaha deegaan een marka wadani laga hadlayo maanta aad u ka joogto kaliya ma fogaas ma wax saariyad inuu helo kursiga madaxtooyada dalka ugu sarreeya maya anagu waa wadanka meena qorsheysina ku jirin ama tan sidaad ugu hadlaysaan kursiga madaxtooyada kan golaha wakiilada ama kan golaha guurtida inaad fokus ka saartaan meena muhiimada horta golaha wakiilada waa la doortay oo imika hadda waa cusub yahay baaraba kalada waa waqtigoodu waa haystaan laakiin labadaba in la doorasho dhacda weeye guurtida iyo madaxtooyada bay la doortaa weeye guurtidu xeer looma sameeyo xeer loo sameeyo dabadeed qaabkii ba in la doorto weeye maxaad ugu hadli weeye soo baad garan waa ka hadalaa waa ka hadalaa horta waxa weeye madaxtooyadu waa kiigi waa furihii furayay dee weeyaan waxaan odhan golaha guurtidu ah doorashada cidii qaban lahayd waa xukuumaduna dee waa taale ikorniya ku haysato meesha in way macnaha intaan ugu jeedaan kugu soo celinay waxa weeye in sidanaad golaha madaxtooyada ugu qaylinaysaan way bislaatay da way bisishaa daadir way bisishaa madaxtooyadu golaha guurtida ka waran ma bisla sababtan bisla xeer looma sameeyo wali xukuumadda wadanka joogtaa la diyaar u baahan in doorashada golaha guurtida la qabto idinku meedan saaray tan bisil baanay ogolayn maxay wax kala daayo way tan sidaad ugu cadaadinaysaaneed mudaharaadyada uga dhigaysaaneed meel kasta uga hadlaysaaneed la hortaagintiin ha la qabto doorashada madaxtooyada waa ti wax walba bedelaysa madaxweynuhu waa wax kaliya wax walba bedelaya madaxweynuhu waa waxa kaliya ee meel walba laga bedelaya waa madaxtooyada waxa walba madaxtooyada laga bedelay halkaas laga bedelay doorashay saaqa madaxtooyadu saaqa qabanaysa saaxa ugu dambeeya madaxweynaha leh awoodda ugu badan waxa weeye cidda berbergareysa madaxweynaha leh madaxweynuhu wax badan rool badan buu ku leeyahay therefore maadaama wixii kale aan isula wixii isaga ka dambeeya dhabarkiisa ah anagu tigsaba isaga laftiga taarget garayna marka hadde in taargetkiina ugu weyni maahaba dalkan iyo inaad dee dalku bay guurtida maanta haddii laado ha la galo oo loo sameeyoba saad sheegtaad ugaad leedahay looma hayo xeer lagu doorto loo sameeyo idinku ma gelaysaan yaa gelay yaa odhay ha la galo aabar madaxweynaha cid kastaba horta compromise baa ayay golaha wakiiladu sameeyeen annagu waxa alla wixii dee dadku ku heshiiyey ummaddu ku heshiisay ummaddaanu ka mid ah compromise bay sameeyeen xeer bay soo saareen halaysa saara yidhaahdeen baarraba ku xeer bay soo sabaray halay saaray yidhaahdeen
system kan adduunka kaba jira ku dhide ur dhaartii loo doorto waxa ay raadeen ur ka dhaartii loo doorayo iyo ka madaxtooyada halaysa saara waa ay baaskareeyay kula gurta halkan ku qorsadooda wakaalka waa ku dhigaa adduunka ee qoyay ma garatay marka waxa weeye ana wax kasto dadku ku heshiyo shacabku ku heshiyo haade ee u bado xeer leedahay wax xeer leh ee sharci leh taana waa ku khasbana laakiin amar madaxweyne adduun madaxweynuhu waa amar هاي هو كاس هاي هو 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 xeer looba hayaan kuuri warka kooban may xeer kasta xeer looba hayo waxaan xeer loo haynaa waa xaraan hadii goolihii wakiiladu dib soo noqdo oo waan saxiyay gola taa waa lagu qasayso gola wakiiladu baa cid kale ee sharci dejinta ba gola wakiiladu lagu qasbay hadii ba madaxweynuhu soo saaray digeyto oo degow madaxweynaha waxa ka horreeya xeerka mid xeerka gola wakiilada gola wakiilada ayaa u aabu dig xeerka diimada idu ka qabtan maxay tahay inaad gashan tan urur taanu ma waxa weeba wixii wixii alla waxaan xeer jideynin wadidana way markaad leedahay haddeerto wax soo carabowday in madax dhaqameed iyo ganacsato ay xal keeneen oo ah in la is saaro may may keen baaraba ka keenan oo tabaaraba ku war xeer ku baneegay ka sidii suma baaraba ka eegay baaraba een kala wakiilada dhaqani Soomaaliland ahaan marka noo eegno jirtaanka Soomaaliland iyo in qololooyin iyo ay wax kale ka yimaadaan oo muhiimadda sida ay Soomaaliland ku socon lahayd ha leedahay tawrada soo horeynaysa taya oran kara horta waxa la xeer ahayne horta hadii imi ka horta dhaqanka Soomaaliland iyo madaxweynuhu haddu soo jeediyo iyo hadda cid kale soo jeediso daba iyo dacal macyada xeer la mariyo mise wax kale marka xeer la mariyo halka Soomaaliland ka ya halka Soomaaliland ka halka Soomaaliland waa xeer kol raaco waa xeerka sharciga xeer kol raaco oo loo hoggaansamaada xeerka wadanka anaa waa ku qasbaray madaxweynuhu ku qasbayay shacabku ku qasbayay dadku ku qasbayay wadanka ku qasbayay in way ida laftaa in ku guda jirno ee 16-kii December 2022 bishii 12-aad ayay ururada ee xisbiyada saddex xisbiyada hadda jira ka dhacay liisankoodu ee isagoo iyadu ka bilaa liisana mid gali karaan ayaan u jiraa madaxweynuhu baa la midnahay madaxweynaha ayaa la midnahay isaga dastuuriyan weeye dayaa dastuur baa waxba lama korin lama korin ma ogoli maadaama madaxweynuhu hore madaxweynaha hore ha madaxweynaha hore meel anaga naga maqlaano wala madaxweynaha hore Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland waxa weeye uu yahay oo waxa uu ku yahay in ilaa doorasho dhacaysay isaga kursiga ku fadhiyay laakiin waxa weeye waqtigu ka dhamaaday marka sad weeye tii anagu saa waqtigu uga dhamaaday sa Allah waqtigu ka dhamaaday isaasi isaga waqtigu uga dhamaaday marka idinku waqtigu ka dhamaaday anagu waa ilaa ururka xisbi kale ma la bedelayaa anaga lafteeda xisbiga soo tanu ka jiraan waxa ku diiday maxamed maba jeer waa urure ururadan taagan maxay ku diidan tiin horta xeer taa xeerarkaad soo akhri saxufi xeerarka soo akhri xeerka xeerka inaad soo sheeg xeerka waa la soo akhriya urur xisbi urur ma noqdo gudoomiyaha ururada uu sheega xisbi urur ma ka qaadi kara xisbi soo noqdo waa booskiis ka qaadi kara ma garatay xisbi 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 waa bedeli kara saddexdan xisbi qaran ee iminka jooga marka tartan dhaco ee saddex xisbi soo baxa ayuu ba noqonay laakiin ta aanay jirin saddex xisbi ee jooga ayaa xisbiyada wadanka distoorka waxa ku taala dalku wuxuu yeelay saddex xisbi qaran distoorka ku taala dalku madaxweynuhu yeelay distoorka ku taala waxa la isku hayaa muddadii madaxweynaha muddadu ka dhacday annagana muddadu waa naga dhacday Soomaad garan tii cidina bedelay markay tabaado hal gaar labadeedba ahaa waxa laga sugayay deen dalka laga sugayay aasha baarlamaanka waliba laga sugayay inuu baarlamaanku diyaar garayaa baarlamaanka ka soo gudub aqlabiyada ugu badan waxa haysta isbaysi dana qaldanay een waxba ma yakoon kari waayo xeer jidin kari waayo ta xeerka soo ku sabay ma inay saarku ha oo sabayay hal kale ma jira ta iyagu sabayna halka de iyagu bintaba ku noqolayaan anuu garan maayo laakiin anuu waxan qabaa waajibkoodu way guteen een hadii aan u nimaadno waxa la tala guurtay la tala sheekadu een marka laga yimaado dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliland ku hana qaatay een weligeed waxa jirta Soomaaliland inay dib u dhacdo doorashooyinka muddo korriin timaado oo xal siyaas een xal diiga
كهلنا مركين كهلنا لسلا دورتو وديال أما محتي سي حصلوا إيجو لسكو أكلا لسكو أفقو ما تحسد دول سنة المحتاج دو وحوي هذا وحوي وحكة ستور لسلا قاتو يلا سلا قرتو والوش غينيا شو عاش كهرت على حوي دورة شدة ويدبو دعوة كده عشرة كورنيس كاستور عيارة وذا تش إيه هشيس أيو كوي من شري سدح جيه سودة أو استيك هولدر إسكو هيك قيم قلان معارض كوم ميلا حكومة دا أو ميلا إيو نمن كلا إذا هذا استيك هولدر إسكو هيك كوا كلا عاوية وحبا يجو سي يو كوميشنك أو تايم كبر كيا أو وقت كا إرو هيا وبعدين لو تمشي يقول سكال بيرو بان دورشة كوبارا إلا إنت أسمع كي وترشدار أيه كورنيسكو oo lagu heshiis yahay ayaa guurta loo jiray loo horrigi jiray taas aan ku shaqeyn jiray tima dhacday adan ku su'aalay ma dhacintee ma dhacayaan kaga jawaabey wariya tahay ma dhacin ida la idin kala tashaday guurtu waxay tirsan sanad baan korsanay madaxweynuhu wuxuu dhisay ana laba iyo kulan baan ku kordhinay tii ku dabaaldegay kula shaqeynaya way sharciina ma hadda taro laakiin kuwii hore heshiis baa laga ahaa garay مدحونها حليل ومدحوني هوري حسب حنا دو أقوستي إن قولي قرتي دا يجينا هذا الكود دا ما أقوستي إن ورشوين في واحد دون سن إن لقطه مدحتوي دا ورخذني ليس كي وقت عاي إن بل يدون سنين وحدين قبطان هذا المدحوني هقوستني وين حل سوي بعدها أي إيمان خير قرت مدحوني هو حوي وقت كي وقت عاي معنا قول لكن دلكو دلكو مدحوني دلكو مدحولو معقوسين مورن لكن انه مدحولي دلك يحي ومدحولها مدحولي بدلايو ومدحولها اسو مدحولين مركو يبادو بدلي كرو ايا انو لكن مدحولها ما دابا انو غلط شن كورنيسكيس غلط شن اسانا اسو فخسرين وحا ويان مدحولين كبير غارو يحينا ميشا وهي وقت ورو كدعي انا وقت ورو كدعينا وا اوغه ila cid kale inuu kordhisay ma jirto golahi guurtu doontay markii hore ayay ugu eegsbaayay dhalay haayay 10 jir ayay eegsbaar gruubey cid laba tashan ayay aba diiri shabar ku rursanay adigu aqligaaga wanaagsan adaa wariyaahe waa ku su'aalay adiga aqligaaga wanaagsan ma isu kordhin kara guurtu ma isu kordhin kartaa 10 sano loorta haday bal ka madaxweynaha iska ma dhigo ما يعني ساشن كدنيا حوي إيه مدحوني وقت جي سبع دعي وريدي أو واحد هذا ومدحوني هو رأي أكون نقول إيه سؤال شاء الله سؤال شو من الدنيا اللي جت شو إيه حد كذا شو سؤال شو الدنيا اللي جت شو قولي قرثم وقولي دين مدحوني وقت جي سي حكومة يا بو قولك والله معناها دي قرت وحبي يعني كان خلطه بدك كريم تقول لي بدك كريم تدوا دوا أدي صحراوي ما خلط ها ها ما خلط waye naga bay tashal madaxweynuhu ka dhamaatay wada wada kala maatan ku leh adigina wada Allah way ka dhamaatan ku leh way siwayn doon wax iyagu waxa weeye compromise barka wax isla fahanno ayuba ino qoraysa wax xilma la isla laakiin debo yaan isrood ma bisii sariga shaqada ba aru waxa xisb caarado xisb caarada ayara idinka wax soo baad garay cida ay aanu maxaan qaban kara maxaan qabtaa waan mudaharaaday xabiib baa lagu jawaab waan mudaharaaday waa la xiray وأنا مدهرادي أولي دي كوبا لقسي مدهراد حالي لا هاي هادلي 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 أنا أول كي يقول هادلي كي يقول دوي وأنا هادلي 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 إذن نقبي دقيسين عالم كهادي إذن كبي دقيسين شعبي كهادي إذن كبي دقيسين قوة أوضي نقبي دقيسين إذن كبي دقيسين ويدوك تيادوك حيزو دقيتريس كودي إذا أي وحلي يالين وحكومة دلك حيسا أي وحلي يالي هو قامك قلت له واحد وين وضل وش قيس عليه هالقيس قيس يجينا كوري حكومة وش قيس وش قيا حكومة وش قيا ما رجع مش قيا وبقرت هذا على كل حال واحد وين يورك أقوان هذا الكلك هذا الكلك يسأل قلت له وحياد وحياد أكتهي إلى درجة سؤال شبه هذا أنا سؤال شنو كاجة شوابي وش ده وش ده كاجة شوابي كاجة شوابي وحويا مدحورا مدد اللو كردي كبا هشيس كبا كبا نرشي كبلاش وي ستيك هولدر باندا تايم كيغه وقتي غو خريدي حكومه ما انت جبتها تايم كيغتي وقتي غيرتي وحل وح وقت غدعه انو سو سو حسب عرض ما راهي دي تايم كي تلاي سو سند كور اي دغال كان كيغو دعه ايغو سوريا دي لاغو بلاو سي حكومه دبلو حكومه دبلو وحل وخي خلده ماشي جيره حكومه كبسوله وركا هلكاس كودو ان وي
أنا كنت أقول لك أنا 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 اسبدل اسبدل عضية اسبدل عضية دلكين اسبدل كنعه سدل كوه واحد بدل لوجا بدل واحد كره عضية تعال تعال صار الله هاي وحويان تدورش هذا وح حق بعيني دلك دورش كبت بادية دورش أي كبت بادية حير بعد كذي تستور كان كذي شاسن دوران فريا إنه هربوا عن جاره، إنه هلك إنه رحم الجاره، إنه ذلك إنه نبض هذا، نبض قريه نبانته إنه وين وضعه، وحوي ما أنت هلك إنه كود هذا إنه كمان وضعه ليه نبض قريه ده هاي شفته، روتي ذلك إنه ده وحوي وأقول سليب، وأيو عبد الرحمن أحمد علي يا ذلك الحري، أو من قدوبيه جوري قدوبيه سنة بها، من حوله كحجي من حوله جوري لها، عبد الرحمن نكل هذا محمد حاج قال بهدر قريه سي قبطي. هذا حويان مسبح عبد الله وحب هيين لقى النصيو شقده طلق لقى النصيو وقت جيسي وقاطي هل كا عمر أيوه لقى سيام بقى هذا أيوه بهاي هاي اسود البلو بهاي تاسرو وقطب قطب ككله وحويان تتكرر سمالان وحبو ودلية وحبو ودلية هاي أو بانتا رير بورمي رير عرقابو خير بربرا خير جيسر خير برعو خير لاس عانود وحكة دحية دول كا كدحية دول كا ودو وطلينا سيدا أي سومالي كلام دول كوجود دحية نميل ودلي دول كو إسر ماله دول كو إسر ماله لكن وحويان يعني. أو سبب توه قبل ذا كل كشرات يعني نوارقني لو حكومة قبائل فربضن وحاله ود حكومة المدن مستفع أكثر ما هو الحكومة سومالي كونفرنس دي قبائل بكوبي سومالي ان لغريس ان اف دي دي waxay digoodii caawiya waxay ka tirsan yihiin bagaraysa ان Kenya waxa weeyaan Somaliland ilo abtiriye baahe horumar weynan ugu abtirna waynu tartanaa dhamaan wax lagu baaqaynaa ee meel kasta jooga reer Soomaaliyeen mid ahaadaan inay isku xidhaadaan cadaalad bayna wada deeqda cadaalad daradana diida cadaalad raac waxa wada qabsada isku xidnaada doorashada aanu diyaar garow waayno ee xukuumadda maanta jirta aynu een waajib kaga dhignaynaa in doorashada halka uu qabato daawadayaal intaasii waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamij gaar ah aanu ka qabanaynay een maxamed galeed oo ah xogayaha een maalgelinta iyo sidoo kale warshadaha xisbiga mucaaradka ee wadani een wareysigan oo dheera marxalad kala duwan maray sidoo kale ka warramayay ee taariikhda iyo dhacdooyin digaalo ah jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay iyo maxay tisaa aad nooga soo ajibtay inaad wareysi aanu ka qaadno oo noo horto waqtigaaga ee marka aad iyo aad dad mahadsan tahay ee sidoo kale ee waxa kamaradaha ee dawada taagan ee qayb idinka ah oo idin qurxinaya maxamed iyo abdi waaxid iyagana waxaan leeyahay dhamaantood wad mahadsan tihiin iyo bahda CBI TV واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم
toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa